إن كبدن لباتن كونو عسكري أو سيجارة أو توابران كواسي أو دولان كهمر وذا جليا أي سومالي لاندي يارسي. وحنا وليبا إن تاسي دير عيدا كجرجار كدق دقاه إيو جرمت كواسي أو سي رسمي أو غايب غادن أي جولف كجروي. جمهورية سومالي لان أي دياري ليسي سدح دي بلودي أو قدن بيسي قرشيال قول أو أي كجاتش وابتر عدد يشان يلا باتن كي بيشي سيداد يلا باتن لباتن يا صدح. وفتiga Soomaali Land ku wareegayaa ee shirki burco laga soo diray fariimo noocay ah ayay sidaan beesha madaxweynaha Soomaali Land uu ka soo jeeday subeer awl oo diyaarinaysa in ka badan 2500 askari oo iska xadirinaya furimaha hore iyo beelaha garxijis oo ka fikiraya talaabadii ay qaadi lahaayeen si ay isu garab taagaan calanka tawxiid kale iyo qadiyada jamhuuriyadda Soomaali Land warbixinteenna ayaynu ku falqaynaynaa dirirta hoonta magaalada Laascaanood lagu jiro oo waji cusub yeelatay si uu tamaragal u noqdo gulufka garowe loona gaaro xuduudaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay la leedahay waddanka Soomaaliya ayaa abaabul xoogan ay ku jirtay dawladda Soomaaliland saddexdi bilood ee ugu dambeysay iyadoo dugsiyada tababarka ay ka soo baxeen ciidamadii ugu badnaa kuwaasi oo laga joojiyay kamaradaha iyo sidoo kale qalin jabinihii loo soo xiri jiray xukuumadda madaxweyne Biixi hoggaamiyo ayaana waxa ay waday diyaar garow jawi hoose ku socda kaasi oo ay ku soo celinayso Soodimihii uu soo lumiyay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo deegaamada ay waqtigan haadirka ah huwanta magaalada Laascaanood Baroosinka ku aasatay. Isku darka ciidanka la tayeeyay iyo kan la tababaray ayaa waxa ay gaarayaan in ka badan 2000 oo askari kuwaasi oo si rasmi ah hal mar uga wada qayb qaadanaya gulufka garoowe iyo dib u xoreynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. ciidamada tan ayaa loo dhameeyay sanad iyo tababar kasta oo ay u baahan yihiin Soomaaliland ayaana go'aan waxa ay ku gaadhay in gulufkani uu noqdo mid raaga sida oo kalena ay u diyaar garowdo tani oo qaadatay muddo 3 bilood iyo dheeraad ah Soomaaliland ayaa hub casri ah ku qalabaysay ciidankeeda iyadoo dhamaanba ka bedeshay kii ay huwantu tiqiinay iyo sida oo kale haraagii lagu yaqiinay ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland inay ku qalabaysan yihiin tan iyo saddexdii bilood ee ugu dambeysayna waxa socday u jeedooyin gaar ah iyo qorshayaal qarsoon kuwaasi oo aan haba yaraatee lala wadaagin shacabkaasi aan u helin cadawga jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada qalabka sida ay waqtigan haadirka afurimaha hore ku sugan waxa dheer guutooyin kale oo reserve ah kuwaasi oo ka qayb qaadanaya gargaarka degdega ah iyo gurmadka ay u baahdaan guutooyinka gelaya gulufka ee si toos ah u akbaraya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Soodimaha Soomaaliland kaasise waxa ka barbar bilaabmay kadib markay huwanta magaalada Laascaanood daandaansi iyo duulaamo qaawan ka bilowday deegaamada ay wad wadaagtay yihiin halkaas oo lagu gubay magaalooyin sidoo kale dad shacab lagu waxyeeleeyay diyaar garowga iyo isabaabulka beelaha taasi oo ay ugu horeeyso beesha bariga burco galbeedka gobolka Sanaag bariga gobolka Saaxil iyo sidoo kale meelo kale oo Soomaaliland degtay waxana iyagoo isku duuban waqtigan haadirka ah ka muujinayaan wadcaraan hore loo arkin furimaha hore ee galbeedka gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer kadib markii uu suldaanka guud ee beeshaasi ugu baaqay inay wax iska celiyaan sida oo kalena sameystaan guddi dirireed taasi oo isku abaabusha iskuna durbarida wax kasta oo loo baahan yahay waxaana la arkayay saalad casri ah oo uga soo degaysa magaalada Birbira ee xarunta gobolka Saaxil beesha madaxweyne Biixi uu ka soo jeeday subeer awl ah ayaa iyaguna abaabulka kan qayb ka ah iyaga oo diyaariyay in ka badan 2500 oo askari oo furimaha hore iska xadirinaya kuwaasi oo ay u dhammaystiran tahay saanadooda iyo sida oo kale baahi kasta oo ay qabi karaan marka ay halkaasi gaaraan deegaankan ayaana cadeeyay mowqifkiisa isaga oo qaranimada iyo qadiyada jamhuuriyadda Soomaaliland difaaceeda si cad u taageeray beelaha kale ee Soomaaliland ayaa wiftiyo kala duwan looga diray shirki bariga burco kuwaasi oo sidey inay gulufka looga soo horjeedo huwanta magaalada Laascaanood si hagar la'aan uga qayb qaataan wafdiyada tan fariimaha sida ayaana waxa ay si rasmi ah u gaareen meelihii loogu talagalay iyaga oo fariimihiina si rasmi ah u gudbiyay beelaha garxijis ayaana ka arrinsanaya sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gulufka garoowe iyo sida oo kale sidii aanay u waayeen kalsoonida beesha bariga Sool oo waqtigan xaadirka ah ay gacan saar dhow leeyihiin taasina waxa muujinayay fasilaadii ay ka bixiyeen qodobadii ka soo baxay shirki bariga burco guulahan la gaaray iyo gulufkan ay guud ahaanba shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland isku raacsan yihiin ayaa bilaabmi doona sida ilo wareedyo hoose warbaahinta xogogaal u xaqiijiyeen bisha 12-aad ee Diseembar marka ay dhammaato waxana ay la kowsan doontaa Soomaaliland guulaheedu
سندك عصبي لباتن لباتن يا أفر أنت كهر رئيسنا وحسيس عندنا ديار جروج يا بابلك هو أنت مجال الله سعان وضمر كنا يا ود ورن شكتينا وحايد البنايا النبت قليو يا ود هذا إنك استوعان لا يا حتى دك شلق لوسين سومالي لأن أيسكو قان يسكو موقف قادة طيب وحي ورره كسو كردنا وحاسي رسمية وغلا سعون كرتا وربهين تحقوبال.